dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho ay u rari doonto duleedka magaalada. Talaabadan lagu rarayo dadka barakacay ayaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay gudiga amniga qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo VOA-da u warramay ayaa sheegay in talaabadan looga dan leeyahay in lagu sugo amaanka magaalada laguna soo celiyo bilicda isla markaana lagu ilaalinayo xuquuqda dadka barakacay. Goor dhaweyd ayuu isagoo jooga Muqdisho khadka taleefanka igu warramay. horta wax yar aan kaasi oo fikiran kaasi oo dadkan iyo waxay yihiin arrintaas inay ku timid sida la socotid magaalada Muqdisho waxaa ku soo jabay dad badan oo Soomaali ah oo barakacyaal ah oo goboladii ka soo barakacay iyo kuwa magaalada dhexdeeda ka barakacay naftigooda ma jirin markaas wax loo diyaariyey oo qorsho ah ma jirin loomana diyaar garoobin marka qof kasta meeshu soo gaaro ayuu wuxuu ka dhistay waab meelihiisu tagoo yaryarna waaba naga dhisteen qolooyin ayaa ayakuna musqulo ka dhistay magaaladii marka waxay noqotay gudaheedii waxay noqotay musqulo iyo ceelal iyo maaragtay iyo waabo bay noqotay haddana dhibka dhacay waxaa weeye NGO-yo fara badan oo runtii business ka dhigtay dadkii dhibaatadoodii business ka dhigtay oo ayagii ka faa'iideysanahaya dadkaasi marka xerooyin yaryar ayay ku hayaan wixii soo gaarana waybay wax ka qaataan ayaka marka hore wax raadiya markay soo timaado waxay yimaadaan ayaka ayaa inta badan qaata dadkii marka lagama warqabo oo hadda waad aragtay indhaha waxay ku jeedaan xeradii weyneyd ee Badaado iyo xeradii weyneyd ee Rajo laakiin kumayaal kale oo xero ayaa magaaladii dhexdeeda ku faafsan oo jid kasta number telefoon iyo xero hebla ayaad arkaysaa si dadkaasi marka oo loo arko oo wixii la gaarsiiyo loogu gaarsiiyo magaaladana amnigeeda ee bilixdeeda la soo celiyo waxaa qasab noqonaysa dadkan in meel loo raadiyo ijaambalka ugu weyn kusiina waxaa waa airborka runwayga ayaa la soo gay sidii loo soo socday runwayga diyaaraddu ay ku degto ayaa waxaa soo gaaray xeryihii qaxootigaas ayaama barakacayaasha marka magaalada buleed sabin u dhow waa magaalada meel gur banaan oo maaragtay uusan deegaanku ku badnayn wmaxdid waa garta dhul banaan oo uusan deegaanku ku badnayn Muqdisho marka la yiraahdo waa kule Muqdisho ee aada uga yara baxsanaanaysaa markaasi oo dadkii waxay galayaan goodoon marka degaanadaasi aad dadka aad dejinaysaan ma yihiin degaano ku habboon in dadka la dejiyo isla markaana dadkii mar haddaad meesha geysaan oo magaaladii aad ka fogeysaan baahidoodii ma dabooli kartaan hadda xerada Badbaado kama foga magaalada oo xerada Badbaado kale markaan ku leeyahay ku fasirina in ay meel isolated ah oo ka go'amay geerigo'an ma uu dhan geerigo'an dadka la dhibiyay waxaa rabnaa inay mujtamac ka mid noqdaan marka ilaa iyo hadda tirada guud ee dadka aad halka u raraysaan moogaateen tirada guud oo rabnaa inaan u rarno waxaa weeye 72,000 oo qoys baan u haraynaa war saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay Tarsan in dadkaasi berri ka maalin haddii ay noqonayaan ama marka la celinayo ay u sahlanaato dadkaasi ma dad gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in uu dib uga celiyo magaalada magaaladani waa caasimada ummadda Soomaaliyeed qofna xoog jujuub loogama rari karo anaan ba ogolaan inuu aaminsanayn ummadda Soomaalidu meeshuu doono ayuu si xor a u deegi karaa asfaaraas amniga uusan wax u dhimaynin caafimaadkana wax u dhimaynin bilixda magaaladana uusan wax u dhimaynin marka qof la jujuubaayo ma jiro laakiin barnaamijkii dib u celiska in si fiican loo abaabulo loo qorsheeyay ayaan rabaa oo dadka deegaamada ay ka yimideen hadday beera ka yimideen beerihii loo sameeyo in la siiyo abuur in la siiyo maaragtay cunto ku filan ilaa dalagu usoo go'ahayo Tarsan waxaad carabka ku dhufatay in ay jiraan xerya yaryar oo magaaladii ku yaala islamarkaana ay dad gaar ay afka u dhigtaan inta magacoodii wax lagu soo qaado haddii haddaad xerya gaaraad isugu geysaan sidee uga warqabaysaan marka xeryahaasi soo dadkii haddan lagama yaabin afka loo dhigto eradaas mas-uul ka noqonahayo geed kibris mas-uul kama noqonahayaan waxaa mas-uul ka noqonahaya ciidamada dowladda ayaa amnigeeda isugu haya maamulkeedana waxaan kala tashanaynaa qolooyinkan humanitarian ka kala tashanaynaa maamulkeeda iyo maaragtay sida loo maamulo hayo ayaan kala tashan doonaa haddii ilaahay yara taa haddad inta meel la geeyo lagu daadin doona maaha waa wax qorshaysan oo laisla ogaan doono qolooyinka gargaar ka shaqeeyay anakuwaan isla ogaan doono haddii ilaahay yiraa goor baa ku dhaqaaqaysaan markaa tallaabadaas hadda sarbeydiiga loo kugu maqan yahay kaamkii sidii kaamka loo qorshayna lahadan loo kugu maqan yahay inta kaam oo loo qaydinahayo cadadkaasaan rabnaa inaan meesha dejino taasaa lagu maqanaysa layaradiiba ku maqan markay soo diyaariyaan kabacdi bay hawsha bilaaban doonta kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan isagoo jooga magaalada Muqdisho goor dhaweyd khadka taleefanka igu waramayay.